qaar ka mid ah masaajidada muqdisho ayaan maanta laga tukan salaada jimcaha cabsi la xiriirta cudurka coronavirus iyadoo masaajidada qaar lagu arkayay in ciidamada ay dadka ka kala eryayaan dhinaca kale dowladda soomaaliya ayaa waxaa laga dalbaday inay bulshada u caddeeyaan xaqiiqda dhabta ah ee la xiriira cudurka coronavirus ee magaalada muqdisho cabdiqani cabdullaahi ayaa inoo faahfaahinaya muqdisho waxaa maanta aan salaada jimcaha lagu oogin qaar ka mid ah masaajidyada ku yaalla kadib markii dhowaan ay dowladda soomaaliya sidaasi soo jeedisay haddana ay sii korotay baqdinta ku aadan in cudurka korona uu gudaha magaalada ugu faafay si hoose masjidyada aan lagu tukan ee idaacadda kulmiye xaqiijisay waxay ku yaalaan degmooyinka xamarweyne xamar jajab waaberi boondheere howlwadaag wadajir iyo degmooyin kale waxaana ka mid ah masjidyadaasi masjidka isbahaysiga islaamka ee madaxtooyada soomaaliya u dhow qaar ka mid ah masjidyadaasi ayaa dadka oo gudaha ku jira si ay salaadda uga qayb galaan waxaa la soo wariyey in ciidamo booliis ah ay u galeen masjidka gudihiisa islamarkaana ay amar ku siiyeen in irdaha la ysugu dhufto dadkana kala tagaan qof ka mid ah dadkii ku sugnaa masjid ku yaalla degmada boondheere ee gobolka banaadir islamarkaana ay ciidamada dowladda gudaha u galeen ayaa ii warramay boondheera maanta waxaa ka dhacay waxyaroo iska islaamway ah salaadii jimcihii markii la geli rabaa ciidan isku jirna masuuliyadii booliisa oo kasocda degmada boondheere ay yimideen waxay yidhahdeen amar waxaa lagu siiyey inaan la tukin salaada jimcaha masaajidkan la xiro amarka yuu ka yimid miday sheegeen wallaahi ma noo sheegin laakiin shiikhii hadda la hadlayeen waxay leeyihiin dhammaan waxa laga hadlayo ma amarka ma qodobada qodobada miyaha masalaada waa markaas waxay leeyihin maya masaajidda waa in la xiraa amar aan lain siiyo masaajidada waa in la xiraa bis waa shiikha la hadlay way diideen banaankay taagan yihiin jamaca masaajidka banaankay taagan tahay waana diidan yahay masaajidka inuu dubto waxay leeyihin masaajidka la xiro sidoo kale waxaan wareysanay qof ka mid ah dadkii la kulmay masjidyada aan bal isku dayin in salaada jimcaha lagu tukado waxaana uu yiri aniga waxaa salaa jimcaha la yiraahdaa adeero horta adigu abatiya ku tuki jiray abatiyana waa xiran yahay xaguu ku yaal masaajidmeyra abatiya ku tuki jiray waa xiran yahay xaguu ku yaal masjidka xamarweynu ku yaalla iyo roon ku yaal marka waa xiran yahay marka alxamdulilah waxay ilaahay noo qadara awalaan maan ka fiin maxaa la idinkugu sheegay in loo xiray waxaa kugu sheegay cudurradaan la sheegayo dunyada cameymay ma amar dowladeed baa lagu xiray mise maamulkii masjidka ayaa iyagu go'aansaday wallaahi anigu adeero anigu ma sii tix raacin dabcan amar dowladeed kama tagana oo qof iska shiri karaa ma jiro laakiin waan sababahiigu waa waxaan oo caalamka ila sheegayo oo maalka muxuu ahay dhibaatada la sheegayo waayo sidoo kale masjidka marwaas oo ku yaalla degmada xamarweyne ee gobolka banaadir ayaa qaar ka mid ah dadkii maanta u tagay inay ku dukadaan salaada jimcaha waxay inoo sheegeen in ay ciidamo masjidka soo galeen islamarkaana intaasi kadib jameecadii ay sameeyeen dibadbax halkaasi oo lasoo wariyey in muddo kooban ay shaqaaqado ka socdeen oo dadku ay dibadbax dhigayeen marka laga soo tago in masjidyo badan aan lagu tukan gudaha muqdisho maanta salaada jimcaha ayaa waxaa jira in qaar kale lagu ogay salaada waxaana dhinaca kale dowladda soomaaliya loogu baaqay gaar ahaan wasaaradda caafimaadka in ay bulshada la wadaagaan xogta cudurka korona ee gudaha magaalada muqdisho iyadoo shaki tuhun iyo warar badan ay jiraan yuusuf garaad cumar wasiirkii hore arrimaha dibadda ayaa yidhi shacabku wuxuu dowladda federaalka ka sugayaa wararka coronavirus oo rasmi ah sugan difaftiran waafi ah gooraysan joogtana ah